saraakiisha ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan magaalada Buuxoot ee xarunta gobolka Nayn qaybteeda 99 ayaa maanta warbaahinta la hadlay waxayna maanta beeniyeen in ciidamada ka tirsan Soomaaliland oo ku sugnaa deegaanka Arween ay ku biireen maamulka Putland ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay taliyaha ciidamada Soomaaliland oo ka warbixiyay wararka sheegaya in ciidamada ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku sugnaa Buuxoot ay ku biireen ciidamada maamulka Putland ka timid Putland oo si xun u faragelinaysa arrimaha ummadda Soomaaliland ayaa halkan idinku diyaara waxa laaliya waxa duyaale wax maanta ciidankii ka maqanna ma jiro kuwa iyo carraweynta wax ka dhaawanla haddaan ku baxayna haddaan laga dhigo bal wixii ka xumaaday aanu ogaananay dembiilalaha soo xulxireen cadaynana anagoo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee fadhigooda ahaa carraweyn 2016 bishii lixaad lagu qarameeyey kuna soo guuray awarka jaranka Buuxoot ku deganay 2 sannadood 5 beenaawr ka dhacay carraweyn ciidan Putland oo tagay isku sawiray iyo 8 million ay baxsay anaga oo ciidankeeda ahaa oo nin ayaa garaabad u watay baan halkan ka beeninaa inay been tahay Putland waxaan leenahay fargelinta haddayna naga deynin wixii ka dhacay meesha idinka qabo ciidankana waa guutada 99 ee fadhigeeda uu yahay Buuxoot waxa weeyaan arrintii sabayta carraweyn ka dhacday ay ka sameeyeen maamulka Putland niman ka socdo xildhibaano sheegada iyo niman ciidan oo ay wataan 8 askari oo kantaroolka jooga annaga fakad banaga ah ayay iyo isbed dad ay urursadeen iyo ciidan ay wateen bay sawir ka duubeen ciidankii carraweyn buu ahaa nimankaasi waxba kama jiraan kuwaana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa anagu ciidanka Soomaaliland ee degan Buuxoot ah tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa meel kastoo galada uga daba tegayaan waad arki kartaa ciidankii Soomaaliland dhabta hawa ka halkaa ku faysan iyagoo 200 iyo kalkakoof waxayna u celcelisay kuwii shaashada sameeyay meel kasta ay galaan ay kaga daba tagaan annagoo ah odayaasha reer Buuxoot ama Bishri Algeri waxaanu beeninaynaa hadalkii waxba kama jiraan kara ee barabagaadada iyo been abuurka ahaa ee shalay koox Putland uu ka sameeyay carraweyn waxaanu ku beeninaynaa ciidankii qaranka Soomaaliland ee carraweyn tuuray ee amar dowlad kaga soo guuray 9 bilood ka hor saldhigii ciidan ee loo sameeyay inuu degan yahay kuna dhan yahay wuxuu Putland la galay iyo wuxuu ka noqday mid uusan jirin uu dhisan yahay hareeraha iyaga taagan yahay ciidankii Soomaaliland yahay saldhigii carraweynna tii dowladdu uga soo martay uga soo guureeyay uga soo wareegay uu ka degan yahay kuwa shalay halkaa tageena 8 wiil oo kontarool joogay oo mucaaraen gadooday iyo ciidan Putland oo meesha isugu tagay inay ahaayeen ee dowladdu hore warqadoodii samaysay iyaguna si degdeg ah howlgalkiisa iyo nidaamkiisa inay u soo dhameeyaan noona soo dhameeyaan ciidanka soo qardhactiraan dad aan waxba ka ahaan jirin baa ku soo duulay aan waxba ka ahaan jirin marka cadowgu joogay waxaan leeyahay meelaha waa la hadlay nimankaas ka soo jeedaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha waa leeyahay ciidanka waxa ka dhiman si degdeg ah u soo qardhactir taliyihiina uu kula joogaa Maxamed Cabdi TV-ga caalamka Star TV magaalada Buuxoot ee xarunta gobolka Cayn.